السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بعض جعل وحبرشدة قرهان أرتدى صومالية تمر بي جوغان تحكو وحيسين هايو مادل كمسري بايلي جيغا هل كان حقوصو قد بدونا مادل كمسري بايلي جيغا قول وده چانال يوتيوب كينا سيدو كالي فيسبوك بيت كينا يونس قول وده يعني فيسبوك عابي يونس أبو كرليبان إن شاء الله انتاس نغول صعو waxaan ku soo gudbin doonaa maadada chemistry iyo biology ga weegaan waxaan ku soo gudbi jirnay maadada biology ga insha Allah maanta waxaan bilaawaynaa maadada chemistry ga introduction keeda class ka form 1 waxyaabo far badan oo buug la xiriira iyo waxyaabo kale oo dheeri aan ku soo darnay insha Allah si ardaydu ay kula socdaan intaas ka bacdi sidii hore aan iska ogeynay anaga iloobina subscribe ti like ti and share ti wa adinka xaqiin wax kama ahan wa wax yar aad iska riixaysid laakiin anaga xaqiina waxa ka tax ku taa qof markii la siiyo wuxuu ku helaa faa'iido oo ah ka dhanka inuu sheego qof uu wax soo diyaarintiis inuu ku dhirto waxyaabo far badan inuu soo daraaseeyo insha Allah noola soo mar lesson objectives ahdafta 10 ku leeyahay by the end of the chapter dhammaadka 10ka the student ardaygu able to describe inuu qeexo explain uu sharaxo sense and its branches sense ka iyo laamaha uu leeyahay to discuss inuu ku doodo the greek words of chemistry greek words ee greek ah chemistry uu leeyahay to discuss inuu ku doodo the roles of chemistry and in sense in society sense ka ay ku leedahay markaas bulshada to define inuu qeexo chemistry inuu qeexo list inuu tiriyo and describe ka bacna qeexo the major branches of chemistry lama muhiim ku ah maadada chemistry ga classify una cadeeyo the name of chemistry magaca chemistry ga okay introduction aan galna markaas look around fiiri hareerahaaga everything shay waliba you see adi aad aragtid or touch adi aad taabatid or smell at the demisid is made up of waxay ku sameysan yihiin chemicals waxyaabo chemicaleed many of these chemicals waxyaabo chemicals kaas those in rocks kuwaasoo kamid ah markaas dhagaxaanta trees geedaha and your own body iyo jirkaaga akaa waxay u dhacaan markaas in nature si dabiici ah bal laakiin others are synthesized laakin kuwa kale maxaa la sameeyaa synthesized way waa la sameeyaa synthesis means waxa way formation biology gan ku soo arkay synthesis means waxa leena formation waa la sameeyaa many of plastic ya fibrous iyo bacaha and medicines iyo daawooyinka are important parts of the modern life kuwaaso markaas lagu maarmaan ay ku yihiin nolosha casriga do not occur uma dhacay markaas in nature si dabiici ah but lakin have been created wala abura in chemical laboratory waxa uu abuura markaas chemical laboratory uu abuura okay introduction and to understand inaan fahanno this all natural process dhammaan kuwaano natural ka ama dabiiciga you must have wa inaad haysata basic understanding of chemistry been basic inaad u soo fahantid chemistry okay hadu meesha aan ugu bilaabana markaas definition of chemistry chemistry maxaa la chemistry waxaan leenaa is the branch waa laan kamita of science ee cilmi which deals kaasoo lagu daraaseynaa markaas ama la xiriira the study barashada of composition isku dhiska structure qaab dhismeedka jang qaabka isku bedelayaan and properties of matter iyo qaab dhismeedka uu leeyahay ama qaabka dabeecadda uu leeyahay matterka sidoo kale waxaan qaadanaynaa composition maxalla because of that waxaan soo sheegnay chemistry waxa laf dhabar u ah dhaanay the study of composition aan ku dhahay structure aan ku dhahay jang aan ku dhahay properties of matter aan ku dhahay composition maxalla structure maxalla jang maxalla intooda aan ku definition gareeyay markaas composition waxaan leenaa the ratio wadarta wadar maxaan leenaa by mass volume or number of atom whether to good a mass key volume key yo my or number of atom key marka isku soo wada dar aanayna ratio of a different component in matter kuwa soo soo imaad markaas kala duwan isku dhisiyo oo kala duwan isku imaad tusaale hadaan ku soo qaado fiiri composition xandeena isku dhis xandeena wax walibo oo isugu keenay oo isku daro tusaale hadaan ku soo qaado fiiri water biya soo qaado fiiri biya maxaa loo soo daray hydrogen iyo oxygen soo daray
intaas waxaan dhihinaa markaas composition isku dhis hydrogen oxygen tii markaa isku daray mid waliba oo ku turjumaya markaas properties iyo gaar ah iyo states iyo gaar ah asoo ku turjumaayo haddii markii labadooda isku yimaadeen waxay noqdeen mid oo midaysan composition ratio wadaray noqdeen soo markaas intaas aan dhihinaa ku dheeraan structure qaab dhismeedka waxaan dhihinaa markaas is the arrangement waa hagaajinta of atoms ee atomyada in the molecule molecule ay leeyihiin markaas or mise waxaa kaloo dhigi kartaa the way of combining atoms wadada isugu imaanayaan atomyada ama isugu combining isugu imaan karaan in atom molecules atomyada molecule ay leeyihiin or mise waxaa kaloo dhigi kartaa structure of atom qaab dhismeedka atom means waxaa laga wadaa arrangement in la hagaajiyo maxaa laga hagaajinaa proton electron electron proton and neutron structure of atom saddex buu koobnaa jiray haddii aad xasuustay waa lessonkii kale uu noqonaa xiisooyin kale waxaan filaa buuga form 1-ka jabtarkiisii afaraad emailas inuu noqon doono saasaa umaleynaa okay structure of atom wuxuu kooban yahay saddex dhismo saddex qaybood waxaan leynaa electron proton and neutron mise waxaa dhigi kartaa proton electron and neutron caad quraa maahan saartida isugu duwan mari kartaa caadi waay buugi markii la sawiro gudaha waxaa galaya markaas protonka iyo neutronka galaya electronkan wuxuu galaa markaas sheerka wareeg sheelka sare ee wareegsan asoo explain gareysan uu diyaarsan yahay waan hayaa insha allah cid aad u baahatan oo ay rabaan in loo soo dirne waa whatsapp numberkii uu soo hadal waa idin soo diri doonaa insha allah 9 32 93 93 okay aan ka socon markaas waxaan dhaanay structure waxaan dhihinaa of atoms means waxaan dhihinaa arrangement in la hagaajiyo of electrons electronada protons protonada and neutrons iyo neutronada in the atom kuwaasoo leh markaas atomyada jaanjasan maxaan dhihinaa is the shifting of system waa system one from one state hal state to another state to another state waa hal shay waaye uu ku bedel mara amu ku kacay meel kale waxaan dhihinaa jaanj isbedelan ku magacaabayna okay introduction of chemistry and meaning hordhaca kimistriga iyo macnihiisa who was father of chemistry you are aba kimistriga the first person shakhsiga ugu horeeyo waa he referred uu raadiyay was wuxuu ahaa jabir bin hayyan waa saynisyahankii muslimiinta ahaa uu raadiyay in badan maadiyan kimistriga waa buugaagyo fara badan waxay sheegaan saynisyahano fara badan inkastoo aan dad muslimiin aanahay haddana ay meesha ku jiraan saynisyahano muslimiin ah kuwa muslimiinta aan qaadanina insha allah jaabir bin maxyaan waa nin oo khibrad u leh there are two concepts waxaa jira labo conceptiyo about meaning of chemistry oo la xiriira markaas macnaha chemistryga the word chemistry eregan chemistryga is derived from waxaa lagu soo minguuriyey ama lagu soo dhaandhariyey the greek word erey greek ah oo macnaheedu ay tahay markaas kim ay tahay which means markaas taasoo macnaheedu tahay markaas blackness kim waa blackness kim wuu sharxi doonaa eregan blackness kim ee fiiri is as consider markaas taasoo la xiriirta markaas the old name magacii weyna of an egypt egypt due to taasoo lagu daba dhaqay markaas am loo fiirinayo the black color of Egyptian sand and soil waa caradii madoweed ay leedahay markaas Egyptianka sand waxaan dhihinaa carbacaadkii waay soil waxaan dhihinaa carbacaadkii caradii madoweed waay but laakiin some experts kuwa khibradaya qaar am dadkii kuwa qaar believed waxay aaminsan yihiin that the chemistry in ereygaas chemistryga as derived from in lagu soo dhaandhigay greek word erey greek ah oo macnaheedu tahay markaas kimia which means taasoo macnaheedu tahay markaas melt melt maxaa leena dhalaalid sidoo kale the word chemistry ereygan chemistryga derived from waxaa lagu soo minguuriyey greek word erey greek ah oo dhina markaas chema which means taasoo macnaheedu tahay markaas melt metal dhalaalida birta intaana kusoo askunnay inkastoo aanagna sugayaan cashiro fara badan oo cashirka ku horeeya buugaagta ku horeeyaan intaana waxaan usoo qaadnay markaas introduction ahaan oo eregan terminologiga oo chemistry inaan ku fahno waayo waxaan hayaa ku terminologiyo fara badan oo mid walba ugu sheego kuwa waxaa jiro asalkeed lagu soo dhaandhiyay arabic word oo la dhahayo processyo fara badan loosoo maraa laakiin anaga inkastoo hadda aan doonayno inaan wax yar aan ka fahanno aan doonayno waa saddexdaa erey aan usoo qaadanay haddii wax kal refers oo dheeri adi aad doonaysinta kolba waa ila soo hadal insha allah kuu soo diri doonaa
اوكي عن كاس عنا. Sense and its branches. Senska yolama uleyai. The word sense, elegant senska, came from Hakimade Latin word, ere Latina, sentia, which means as America's knowledge, accord, I mean. Sense wa handina, what is sense? The word handina is a study, wa barashada of nature, wa debiiga, and behavior of physical universe, ea dugan saran. Based on tasol usalena America's scientific method. Scientific method law fiyana. There are three major branches of science. Wahajra sedah ma branjio of science ka. Fasal kisididat markate hedi madida ene science ka wahakuso barate. Science ka mekhalo qaybiya. Sedah in lo qaybiyo. Ene science dabiiga, science of formalia, iyo science of sociala. Sedah adi habbi o sididat ya kuso barate. Sedah as wahdiri ya kuma baranaysi. Okay, as lafahan markas. There are three major branches. Sedax laamo uu leeyahay markaas mid koowaad la social sense, labaad maxaa la natural sense, sedaxaad waxaa la natural sense. Okay, social sense focus waxaa diiradda saaraa markaas primarily on the study of the people, barashada dadka. Dadka maxaa lagu barnaa? Culture, dhaqankooda la barnaa, society and so bulshadooda la barnaa. For example, tusaale geography, dhulka ay degan, meel ay degan. Soomaalidu arteen waa meelo fara badan ay degan. Haddu waxaan naqaanaa in gobol hebel dad hebeladu saasan dhaana sameyn. Okay, sidoo kale waxaa la barnaa history, taariikhdooda la barnaa. Sidoo kale waxaa la barnaa law, sharcigooda la barnaa. Sidoo kale waxaan barnaynaa linguistic, luqad ay ku hadlaan. Every person, dad walibo oo qoomiyad ay meel ay ku nooshahay waxay ku hadlaan luqad ay u gaara ama ay isku fahmaan. Sabab arnay soomaali oo dhan isku fahmaysa, laakiin waa especially waa ayagu isku fahmayaan. Sidoo kale waxaan barnaynaa politics, siyaasadooda. Waxaan barnaynaa sociology, dhaqanka bulshadooda. Socio waxaan dhahnay socio maxaan in population myology, waxaanan study of barashada bulshada and economics iyo dhaqaalahooda. Kaas waxaan kasoo baxan markaas social science. Socia maxaan dhahnaa waa bulshadii, population waa sense in cilmiga ah. Sidoo kale waxaan barnaynaa markaas formal science, concerned with wuxuu la xiriiraa markaas formal system, systemka caadiga sad aad waxaa ka mid ta markaas mathematics ka mid ta, xisaabaat ya ka mid ta, logic ka mid ta. Logic waxaan dhahnaa waa sheeka waxaa lagu barnaa xisaabta form 4 ka ku jirtay, laakiin sanadka ma ku jirto. Waxaa lagu barnaa waa barashada run iyo been lagu barnaa, the study of true and false ya loo yaqaan logic. Ideas iyo fikradaha the natural sense ee natural science-ga by providing the knowledge, markaas ayadoo loo fiirinayo markaas knowledge, cilmi loo fiirinayo. Okay, qodobkii saddexaad taa kasii socono natural sense. Kii saddexaad natural sense is a sense waa cilmi which kasoo is a sense waa cilmi of physical world ee adduunyadan saaran. It is the branch waa laan ka mid tah we are going taasoon doonayna markaas to focus on inaan diiradda aan saarno. It is subdivide wuu sii qaybsamaa into wuxuu noqonaa markaas life sense, cilmiga lagu daraasay markaas nolosha. Cilmis maxaa dhahnaa which is the sense waa cilmi of living organism ee markaas lagu daraasay markaas waxyaabaha nool. It is subdivide aidan life sense aan way sii kala qaybsamaysaa, maxay noqonee biology, ecology. Waa horan kugu soo sheegay definition of biology aan kugu soo sheegay. Bio waxay ahayday life, login waxay ahayday study of lambarka xarafka ee anaa ugu jirma muxuu ahaa life science waa cilmiga nolosha. Biologin waxaa lagu barjid study of living things. Ecology sidoo kale waxaa lagu barnaa markaas deegaanadooda. Sidoo kale qodobkii labaad be fiiri earth waxaa loo yaqaanaa earth science, cilmi lagu barto dhulka. Which is the science waa cilmi of the earth ee dhulka and it is atmosphere iyo hawada is base u dhaxeeya. It is subdivide into asna waa lasii qalqaya maxaa loo qeybiya markaas geology, meteorology and astronomy. Saddexdan qeybood loo qeybiya geology, meteorology and astronomy. Okay, markaas geology waxaan dhahnaa markaas geo waa saa hor unaqaanay waa earth waa sameyn. Geo waxaan dhahnaa markaas earth. Login waxaan dhahnaa study of geology, markaas isma waa waxaan dhahnaa it is study of earth. Meteorology waxaan dhahnaa markaas waa barashada cimilada, meteorology.
climate, logy, study of waxa maaneena markaas waa barashada cimilada ahaa astronomy waxa maaneena waa barashada xidigaha astronomy waxa maaneena waa barashada xidigaha sidoo kale aan ka sii soconno la soo keenay kale qodobki b physical sense waa asal maxa maaneena which is the sense waa cilmi that is studies kaasoo lagu daraasay markaas maata walaxda energy tamarta and physical properties iyo dabeecadaha ilayn of the universe adduunka aan idi subdivide into waa la sii qeybiyaa asane waxaa loo qeybiyaa markaas chemistry waxaa loo qeybiyaa asane chemistry physics and chemistry chemistry physics waxaa lagu baro jiray waa the study of relationship matter and energy chemistry waxaa lagu baro jiray the study of composition structure and properties of matter so markaas meeshaan kusoo askumeynaa hal mar aan soo dulmarno waxaan dhaanay science waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood saddex maxay kaliina aan dhaanay social science formal science iyo natural science formal science-ga waxaa hoos imaanaya aan dhaanay geography hoos imaanaya example kooda history law linguistics aan dhaanay iyo politics sociology intaas ay noqonayaan formal science-ga asana waa cilmiska aadi waxaa hoos imaanaya aan dhaanay mathematics iyo logic aan dhaanay natural sense-ga waa asu ku kala qaybsamaan dhaanay saddex u qaybsamaa saddex wuxuu noqonaa markaas life sense earth sense iyo physical sense life sense wuu sii qaybsamaa laba u qaybsamaa waxaan dhaanay biology iyo ecology u qaybsamaa earth sense asna wuu kala qaybsamaa waxaan dhaanay saddex qaybood u qaybsamaa geology meteorology iyo astronomy physical sense asna wuu kala qaybsamaa waxaan u qaybsamaa dhaanay labo physics and chemistry u qaybsamaa aada umaasantihiin intaas aan kusoo askumeynaa waa cashirku uu socdaa insha allah the next lesson aan ka dhiganayna hadduu ilaah idmo aada umaasantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh